ururka la magacbaxay guul wadayaasha jiilka dadka deegaanada waqooyiga dalka ee afka qalaad lagu dhaho Asal Generation Achievers Organization ayaa maanta deeq raashin la gaaray dadka naafada ee magaalada Mandheera waxaana deeqdaasi lagu soo aadiyay xuska maalinka dadka naafada ee caalamka deeqdaasi raashinka oo ka koobnayd bariiska sonkorta iyo saliidda ayaa waxaa bixisay ururkaasi oo magaciisa loo soo gaabiyay agaao waana urur ka kooban dhalinyaro iyo aqoonyahanno isbiirsaday oo ay ka go'an tahay in ay wax badan kala qabtaan dadka qaybihiisa kala duwan ee ku dhibaateysan Mandheera waxa inoo faahfaahinayso agaasimaha guud ee ururkaasi Fadhiye Mukhtar Cali organization keenay magaciisa waxa way Asal Generation Achievers waa wiilal ee gabdho isku dhex jir ee hadii oo total waxa way 45 25 waa gabdho 15 waa wiilal waxaan ahay arday dhamaanteen waxaan isku soo kaashanay iskuuga imaadanay inaan wax ka bedelno community-ga iyo society-ga in anaga maanta maal mise wax deeq aan haysano ma jirto oo isku ognahay laakiin qalbiga taajir laga noqdo qalbigeena sayid uu taajir u yahay wuxuuna u taagan yahay waqti walba dadka masaakiinta inaan caawino garab tagnaana taas ayaan ku midowday aan ku walaalownay meeshaan hadda taaganahay meel ka sii dheer insha Allah waa istaagi doonaa sidoo kale mar walba waxaan u taaganahay dhalinyarada kale oo anaga naga tirsan oo magaalada nagu dhex nool inay anaga camal noqdaan wallaahi bal iskama warqabo maanta qofka jiiraankiina jiiraankaa kuu dhow xitaa hadduu gaajo ku saaxday ma ka warqabaysid laga yaabo cuntadaas adiga inaad daadisay marka haddii ay ahayn iska warqab mise walaaltinimo mise galgacaal haddaysan jirin waxaas ma jiraysa ilaahay ka cabsin way jirtaa marka waxaan halkan baaq ugu dirayaa qof walba jiiraana leedahay qofa ku dhow anaga dad muslimo diin aqaanaanahayna marka waxaan idinku dhiirigelinayaa qofka jiirankaada inaad ka warqabtid xataa haddii aad haysana waxaad siisid ka warqabkaas waa wax muhiim ah marka anagaba waxa u taaganahay waqti walba masaakiinta dadka oo agoonta mar walba inaan caawino insha Allah riyadeena way noo rumo doontaa sidoo kale maanta waxaa ugu targalnay inaan raashin yar dhankeen wax weyn uu ka yahay insha Allah waxaan meeshan ka bixinaynaa bariis saliid iyo sokor dhowr qoys oo ka faa'iidaystay deeqdaasi raashinka ayaa aada ugu mahadnaqay maamulka ururka guul wadayaasha jiilka Asal waxaana mahadcelintaasi kadib ururkaasi aada u bogaadiyay wakiilada dowladda iyo qaybaha kale ee bulshada oo iyagu maanta ka qayb galay xuskaasi marka hore laakiin waxaa hadalka ku hormarayo qaar ka mid ah dadka maanta ka faa'iidaystay deeqdaasi raashinka ee ururka agaao ay raashinka raashin badan waay saliidan jargaanka saliid badan waay saliidan lama goyn kara hadda lama helo sokortu waaba ka daran tahay bariiska waaba ka daran yahay raashinkana u keenteen maanta ninkii qaata ood maanta siiseen duco weyn aa dadkaas ku dhacay waalidka ogolaaday inay ilmaha sadaqa baxsadaan oo waalid haday ka soo qaadaan hadday hooyo ka soo qaadaan daahaba ka soo qaadaan haday walaal ka soo qaadaanba ooy dhaheen ooy waan sadaqaysan rabaa meeshay ka soo baxday jeebka aabaha ta hooyahaada ilaahay u barakee aan ilaahay u barakee anagu waa u duceynaynaa masaakiintan gacanta ku socota oo biraha ku socdaan oo maanta raashinka leena oo dadkayna soomaalida ku soo saacdeen inay dadka kalena ay ka fiirsadaan kuwa kale ka maal badan aa jirtaa ku fiirsan kuwan waa ilmo student oon hadda shaqo qabin waaye shaqana ilaahay u sahlo ilaahayna u barakee tiimkan agaaw lileehay Asal Generation Achievers dhalinyaradaneyta hadda iskuulka soo dhameysay oo magaalada joogtay wallahi maanta farxadeed lama soo koobi karo waayo dhalinyara markay iskuul soo dhameeyaan muqaadaraad ee TikTok ee meelo wareeg safar aan arki jirnay kuwa mashaallah soo baxay oo jid wada fuucan furay oo wadada TikTok iyo darogada drug abuse lahay ka soo laameen oo wada fiican walaal waa wax alxamdulillah la dhaha ilaahay ha barakeeyo dhalinyaradan aadan inkugu mahadcelinayna waxaa jiran qaab qaar in ka badan oo dhalinyaro iskuul soo dhameysay oo magaalada joogta waxaan rabnaa
inta form 4 tam kan dhameeyso staqantiin oo magaaladan joogta ama holiday u imaadeen inaad u yirtaan 10 u qabataan barnaamijkan iska dhacsiisana suudaan sodad ay ku daydaan ala yirtaan qasatan gurubkan gurub oo tanaada oo socda la ka yela gurub meel dheer gaara oo adduunka dhamaala gaara oo la garab gala la ka yela sida hadda ay masaakiintan u soo xasuusteen ayagana ala qof walba macna qalbiga ala ku shub ala soo xasuusi waxaan mahad celinayaa ilmahan maanta meeshaan isu imaadeen oo isla qaaday ayagoon shaqo haysanin ayagoon shaqo laga qorin oo daraad iskuul dhameeyeen oo maanta shilimaad iska xaabiyeen oo insoo ogaadeen walaalihiin walaalahayna ay dheheen curyaamiinta wax aan ku caawino wixii tabartahayn aan ku caawino waa mahad ilaahay annakana waa inaan u shukran u celinaa